waxaan ku suganay magaalada Muqdisho. Muqdisho joogtaa Inantaan idid Muqdisho aan joogaa anigu. gabadhan maxaa u tahay maqan Inanta eedaan waa Mafsuud eedaan wahay. adigu qolama tahay Anigu ciida galaanahay. ida galaya ka tahay Bahdaylo. Reelooge waliba ree cabsiya ah inanta reerkeeda eh. ha gabadhan maxaa leedahay maqan Mafsuud Cabdiraxmaan baa leedahay. hay say u dhacay nooga sheekay bal say u dhacay nooga sheekay wala waxaan kaaga sheekeynayaa sidii wuxuu dhaceen waxa weeyaan inantaan ardaydii sanadkan qalin jabisay form 4 ka qalin jabisay ahayd ardaydii sanad dugsiyeedka hadda baxday inaan 2020kii inaan oo dudublaaba iska barteen WhatsApp groupkii markay wiilkii iska barteen way aduu shukaansi baa dhex maray iyo wada hadal marka wuxuu dhimay xamar baa inaan imaado rabaa hayay imo gabadhii xamar baa inaan imaado rabaa imo hadduu dhaho lacagan kuu soo diraa lacagtii uu soo diray lacagtii nina u dhiibtay sidii sheegayso ninkii ka dhacay oo yidhi haddaa i sheegto amba ay soo daba gasho inaa xamar u fakana saacidiina u sheegaa hayay dhahdo way iska dhaaftay ninkii ay la hadashay wuxuu yidhi gabadhaas inan kaleento isaguna habriyooniso halkan joogo waxaa jira ninkaas dudubla ay habroodaag yihiin ilma habreed ay yihiin marka wuxuu yidhi gabadhaas qof ma garanaysaa ii soo wada oo keena Muqdisho ma garanaysaa ninka habriyooniso ilma habreedka yihiin uu ku dhaca kelmadaas ninkii markuu saas ku yidhi haa buur waan garanay wiil nin burca jooguu ku xiray ninkii burca joogaa lacagtii loo diray gabadhii waraaq goohoomo ayuu u soo sameeyey oo ay ku baxayso gabadhii waraaqdii 26dii bishii 7 weeyaan xilligii la soo sameeyey waraaqda sidii waraaqda ku qoran ambay sheegeen marka nimankii wax hadda warbixin sugan cid kama haysa gabadhii waxaa la waayay bishii 8aad kowdeedii inay dhimatay iyo inay nooshahay gabadhii lama oga nimankiina 3-4 nin ka mid waxa laga soo xiray Hargeysa hal nin ka mid burca laga soo xiray imika 5 nin baa u xiran haday 5 nin u xireen gabadhii cadaalad ma haysato 5 ninna qof wax uga qabanaysaa ma jirto gaabsi baa ka jira imika hooyadii waxaa la soo yidhi maanta 5 cisho kadib nagu soo noqon rumaan baa loo dirayaa 5 cisho kadib baad warbixinta naga helaysaa baa la wixii warbixina wax hadda cid u qabato gaara ma jirto bisha maanta intay marayso waa la ogay ilaa maalintii kowdii bisha ay gabadhaasi maqan tahay hal meel laguma sheegayo oo hadda lama lahana gabadhaasi meeshaasay joogtaa nimankaasi gacantooda ku maqan tahay ninka lacagta diray oo lacagta jeebkiisa ay ka baxdo waa ninka dudublo oo xamar jooga Cabdullaahi baa la yiraahdaa ninka kale inta lacagta u dirana Rooblaa la yiraahdaa waa nin ilma habreed ay inuu habriyooniso reer Xuseena oo xamar jooga waa kaasaasi sheekadu u dhacday gabadhaas meel aanu ku ognahay ma jirto intaas ay bishu tahay inay dhimatay inay noosha hadda waxaa social media wareegaysa waxay leeyahay gabadhaas waa la qashay xubnaheedii baa la iibiyay waxaas social media wareegaysa anagu waxaan ka war haynana ma aha waxaasi amba waxaan ognahay qofkii inuu dhintana waa la geeyaa meedkiisii la helo inuu qofkii noolaado oo meel lagu ogaadana labadaba waa la geeyaa midnaba ma hayno marka caaw halkaas saasaan kuugu nimidnay ragga ninka lacagta boliiska xamar ma ka diiwaan gelis may kamaan diiwaan gelinin maxaa dhacay maxaa u diiwaan gelinaysiin waxaan u diiwaan gelin waayay waxaa la yidhi nimanka halkan warbixinta ka soo baxday ehelka ay guudhi nimanka halkan warbixinta ka soo baxdo Hargeysa warbixintu markay Hargeysa ka soo baxdo wixii nimankan haday yiraahdaan nimankaas xamar ninkaas dudubliye ninka habriyoonis ee xamar joogan ku wareejina haday yiraahdaan markaas diiwaan gelinaysaa la soo qabanayaa baa la yiri laakiin anaga naga warsug xagaana cadaalad wax ka soo baxay male sheekadiina hadda sidaan arkay qabiil baab loo bedelay oo waxaa la yiri habriyoonis ciida galaa la iska horkeenayaa ururka ucud iyo wadani baa la iska horkeenayaa waxaas sheekadii inantii naga maqnayd oo dhanba siyaasad baana loogu bedelay Facebook lagu faafiyay soo sheekada masala YouTube-ka lagu faafiyay YouTube-ka iyo mudaharaad ka dhana beeshan inamadani ay yihiin 6 nin oo hal beelo weeyaan laakiin kala lafo weeyaan laakiin 6 nin oo wada habriyoonisa weeyaan intan nin oo shuraakada ku noqday ninka dudubla marka laga reebay 6daas nin oo wada habriyoonisa oo mid xamar joogo 5 Hargeysa joogto 6daas nin baa gabadhan gacantooda ay ugu dambeysay ku jirtaa ma laga yaabaa inaan degdegno kan xamar baxsado su'aal baan gabadhan rabaa inaan weydiiyo inanta xagee ka joogtay walaal Hargeysa joogtay
inanta markaa ma baacimister baa sideeba qof 5 qof ugu shuraakobayaan looga iibinaya gabadha sheegaysa laad nin bay shukaasatay ama gabadha nin raacday walaal oo la guursaday walaala ninkii gacanta lagu hay ninkii duduble cidiisii baan diyaar lahay buuri